السلام عليكم داود يال ملك استاذ شوكتان ومقال كيف بدك سو قاريو وعد كسو دواتان وركي تلفيشن كعالمي جي ستار تي في حرمتي سجود اي مقالة دهار جيسا وحاني دي ورمي دون تا دي رب الرالي كنقضو اني قو نشات فرحان عليها قد بدا ورك عالم كدا وضيال ان دين هاينو وحاكم دا قودي دانا بدقرية ده اي دفاع قولها وكيلة ده سومالي لان اي اكولان لقاتي وسير كحيقين كارما قودها اي تليا عدم ده بليسكي سومالي لان madaxa weyn ee kuxigeenka Soomaaliland ayaa waxa uu xariga ka jiray hotel cusub wasiirka shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland ayaa waxay booqatay xarumaha carruurta derbi jiifta ee magaalada Buraay xarunta gobolka Togdhe qoystagan magaalada Borama ayaa waxay u mahadnaqeen maxkamadda iyo maamulka gobolka Awdal oo ay sheegeen inay u soo celiyeen dhul ay lahaayeen xarunta tala soo jeedinta ee Soomaaliya ayaa waxay warsaxafadeed ka soo saartay wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho qodobada daawadayaal wararka dibadda aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah dalka Masar ayaa waxa lagu xiray dad Soomaaliya. Agag daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka aan idin hayno qodobadaasi qodob kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayaga balse inta ka horeysa qadar xayisiisa.